بسم الله الرحمن الرحيم مانتا وحان اسكو نيميد كولان كيني عادي اها غولها شعبكا اجنداها اسكو نيميدنا waxay ahayd warbixintii loo xil saaray gudiga arintii qalbi dhagax inay ka soo warbixiyaan sharciyadii lagu dhiibay iyo procedure-kii la marsiyay dhibistiisa runtii waa soo dadaaleen juhdi badan ay soo bixiyeen maadaama ay yihiin niman odayaal ah maartay wax badan waa soo xeeriyeen waxayna noo keenay warbixin kala qabyo ah oo runtii mubtada ah qabarkiin uu ka maqan yahay waxay sheegeen in sharciyada maartay dalku u yaalo iyo dastuurka iyo qaanuunka caalamiga iyo midka heer gobol oo maartay maamulka dhinac walba markaa fiiriso in sharciyad uusan ku fadhinin dhiibistii maartay la dhiibay muwaadinka soomaaliyeed waxayna aysan meesha soo gelinin oo taladooda aysan ku soo darin in lala xisaabtamo dadkii falkaas aan wanaagsanayn ku kacay marka waxay meesha ku caddeeyeen in nabasugidda ay bixisay maartay warbixin aan sugnayn haddii marka nabasugidda markii horeba loo dhiibay qof aan ehelkeedii ahayn warbixin qaldan dhiibi karo see muxuu ahaa lagu aamini karaa qarankan waaye middeeda kale nabasugidda ma aha decision maker dadka go'aanka u dambeeyay gaara ma aha askar loo dirsaday warbixin inay keenaan waayo runtii waxaan rabnaa marka haddaan nahay xildhibaanada kuma qanacsanin waajibaadkana saaran waxay tahay haddii shuruucda qaanuunka dalka u yaala aan la waafajinin waxay ahayd in lasoo caddeeyo laguna xisaabtamo dadkii gaarsiiyey dalkan inay muwaadiniinta soomaaliyeed dhoofiyaan haddii maranta aan gudbinno annaga iyo kuwa naga dambeeyba inala dhoofiyo dooni mayno arrintaasna waa sharci darro mana ku waafaqsanin waana mahadsantahay.